haddii se uusan jiri lahayn cudurka COVID-19, Turkigu waxa uu diiradda saari lahaa xaaladda Liibiya oo ay isbedelo muhiima ka dhacayaan si ka badan inta uu diiradda saarayo. Markii dowladda qaramada midoobay aqoonsan tahay ee hoggaamiye ra'iisul wasaare Fayz al-Sarraj weydiisatay taageerada Turkiga, xukuumadda Ankara waxay qorshe 3 talaabo oo diintisay reer Liibiya. Faragelinta Turkigu waxay ciidanka Liibiya ka caawisay inay sugaan amniga magaalada caasimadda ee Tripoli iyo dowladdeeda, sababu khasbaan ciidanka Khalif Haftar inay joogsadaan, iyagoo ugu dambeyntiina jarnaalku ay khasab ku noqotay inuu wada xaajo dalbado. Haddaba wax kasta waxay ku socdaan qorshaha Turkiga. Difaaca dagaal ooge Khalif Haftar ku hareeraysan magaalada Tripoli way burburtay. Ciidankiisuna waxay bilaabeen inay dub guurtaan, sida laga soo xigtay la weeraradiyo maxalli ah. Kooxaha calooshooda shaqaysayaasha ee Ruushka oo loo yaqaano Winger Group waa laga dadgurayay dalweedka Liibiya. Dhanka kale, Khalif Haftar waxa uu muuqdaa inuu hadafkiisa ugu weynaa ahaa inuu qabsado caasimada dalka Liibiya ee Tripoli hadda la joojiyey. Maxamed bin Siyaad oo ah dhagax sugaha dalka Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay taageerayaasha General Khalif Haftar. Waxa uu sidoo kale saaxiib dhow la yahay Maxamed bin Salamaan oo ah dhagax sugaha dalka Sacuudi Arabiya, kaasoo ku lug leh dambiyada qaar. Amir Maxamed Imaaraadka waxa uu ka mid yahay meelaha ay ka soo bilaabatay xasilooda darada Bariga Dhexe, wuxuuna gobolka ka sameeyey siyaasado ka dhana dowladda Turkiga. Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale ku xadgudubtaa cunaqabateynta hubka iyo lacagta ee saaran jarnaal Haftar, waxayna adeegsataa awooddeeda dhaqaale si ay u maalgeliso ololayaasha ka dhanka ah Turkiga ee adduunka oo dhan jooga. Sidoo kale, Imaaraadka Carabtu waxay si toosa lacag u siiyaan ciidanka iyo sidoo kale warbaahinta ka soo horjeeda dowladda Turkiga. Imaaraadka Carabtu waxa uu dagaal ku riixay afgambiga military ee Masar ka dhacay sanadkii 2013, waxayna taageero dhaqaale ku bixisay dowladda Turkiga. Dalkan saliidda qaniga ku ah waxa uu isku dayayaa inuu howlgalo sirdoon ka fuliyo gudaha dalka Turkiga. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Said ayaa sidoo kale hore dowladda Siriya uga dhaadhiciyay qorshe lagu burinayo xabad joojinta gobolka ee kala dhexeeya Turkiga, isagoo u ballan qaaday $3 billion Mareykanka. Waxaa si sidaasi wariyay wargeyska Middle East Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, telefishinka madaxa Banaani Star TV.